waxay ahayd saakay sideedii subaxnimo markii aniga iyo maxamed baari oo yar ah ee sawir qaada oo aan ka ambabaxnay xafiiska TV-ga muqdisho waxaanu ku sii jeednay degmada Kaxda oo habeenkii xalay ahaa ay dagaalo ay ka dhaceen. Ujeedada Kaxda u tageyna waxay inaan soo tabino wararka iyo sida ay Kaxda wax ugu dhaceen. Markii aan degmada Kaxda tagnay, waxaan halkan markaa iskala baxnay wariyaal kale oo ka tirsan telefishinka Somali Cable, Ismaaciil Allright iyo yar kaleeto oo isaga wariye ah. Waxaan tagnay degmada Kaxda. Inta aan markaa meeshii wax ka dhaceen aan tagina, waxaan isku daynay inaan tagno xarunta degmada Nasiib Wanaag. Xarunta degmada markaa tagna, waxaan la kulanay gudoomiyaha degmada. Inkastoo gudoomiyaha degmada uusan noo soo deganin oo isagoo gaarigiisa saaran, dabcan isagana wuuna arkay. Yaa waxaa noo imaaday yarka darawal ku ah gudoomiyaha, wuxuuna dhahay gudoomiyaha uu mashquulsan yahay, wuxuuna ku jiraa shaqooyin, saraakiil ciidan iyo odayaal la joogaan, ma la kulmi kartaan hadda, laakiin waxaa idin sameynayaa saacad kadib soo wac. Marka waxaan ku dhahnay inuu warkii u baahnaa inaan baahino, waqti badanna ma heli karno. Waxaan rabnay ogolaansho inaan ku tagno xarunta saldhigga oo xalay dagaal uu ka dhacay, inaan soo sawirno muuqaal ka soo duubna u baahanna. Wiilka darawalkiisa ahaa wuxuuna dhahay gudoomiyaha uu mashquulsan yahay, ma idin gudbin kari, laakiin waxaa idin xaqiijinaya mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ciidan u badan iyo dad shacab ah iyo dadka gurigooda oo dagaalkii xalay ku baaba'ayba saldhiggii joogaan, warbaahintani u fasaxan tahay oo waa tagi kartaan oo wariyaal kale idinka horeeyaa joogaan. Sidii horta waxaan ku imaanay saldhigga. Markaan saldhigga imaanay, saldhigga wuxuu ahaa meel burbursan oo iyada dhan baaba'san, xaafado ku geedaamanaa kulli isagana sidoo kale wuu burbursanaa, dad badanaa meesha buuxay oo dadka deegaanka ah. Burburka saldhigga, dokumentiyadii iyo wixii isdhexyacsanna wixii dhex yaaleen goobta saldhigga oo burbursanayd. Waxaan go'aansanay maadaama qof askarina ma joogin, xitaa hadduu ciidana meesha ku arki lahayn ogolaasha weydiisa lahayn, anaga oo walba ogolaasho ka wadana degmada, laakiin wax qof askariya meesha kumaynan arkin. Shaqadiiya sidii ku bilaabanay. Markiiyaas waxaa naga tageen wariyaal kale oo hore u duubteen oo telefishinno badan oo Universal iyo ay ka mid tahay telefishinka RTN, iyagoo sii baxaya. Anaga taganay markaas kalsooni badanaana gashay inaanay meesha anaga dad cadow ku arki doonin, dhib badan kuma arki doontaan, sida dadkan u shaqeystaan idinkana video u samaysanaysaan oo anaga ka tagi doontaan islahayn. Markii aan dhammaysanay muuqaalad intooda badan, dad goob joogayaalna aa wareysanay. Jawiga iyadoo caadi iska yahay, waxaa hal mar la maqlay oo meeshana soo gaaray gaadiid 3 cabdibile oo ciidamada harmacad ay lahaayeen. Markii meesha ay soo gaareen, hal mar jawiga isbedelay, waxay bilaabeen xabad iyo rasaas. Waxaa dhacday markiiba in dadkii meesha joogay ay kala cararaan, qofkii gurigiisa oo burbursan alaab kala baxayay, mid kaleeto oo islahaa gurigaaga maxaa gaaray, dadkii xalay saq dhex ka cararay xaafadda oo islaasa wixii fiirsada wixii oo dhan rasaasa oo da looga qaaday. Marka anaga waxaan islahaa runtii waa cararay, dadkii ordaya ka mid ahaa waxaan isdhahay tuun badanna uu nagu jiray meel xalay dagaalka dhacna way ahayd, xabadaa nagala dawariday. Markaan gadaal soo fiiriyay anoo cararay, waxaan arkay askari caadi qoro noogu soo taagaya anii maxamed oo isku dhinaca u ordayna yar kaamiramaanka ila socday oo xabada nagu riday. Markii aan askartana ay soo dhawaanayso, xabadan ay nagu socotaa, isdhahay intaan ka badan haddaa oridid waxaa laga yaabaa inay rasaastan kugu dhacday istaag. Waa hakaday marka tripodka oo kaamirada lagu duwayna gacanta ku haya iyo mikrofoonka oo aan dad goob joogaal ku wareysanayo. Marka istaagay, waxaan islaa ciidan waaye, ugu yaraan waxay ku weydiin doonaan ogolaashaha halkan ku timid iyo ID kaarkaaga, haddii aysan raali ka ahayn muuqaalkaanna waxay ku wareejin doontaa ama ay kaa qaadi doonaan memoriga si muuqaalka ugu yaraan waxay diidayeen. Way dhacdaa marar qaar wariyaasha dhibaatooyinka magaalada ka jira ka mid tahay in marka meel wax ka duubtid lagu dhaho memoriga keen ama keen xataa aysan kaa sugin dhibaaxishii xoog lagaa qaato, waxaasoo dhan ma dhicin. Waxaa dhacday markiiba anoo askarta isdhahay ciidan waay dowladda waay kolay waa isfahmaysaan, waxaa dhacday dhirbaxsho ugu bilaabay. Askarii ugu horeeyay iga soo gaaray dhirbaxsho ugu bilaabay. Runtii waxaan ku dhahnay waa wariya ahay telefishinkaas ka socdaa, yarka kale ila taagnaa isagana ma la sugin, harantii lagu bilaabay. Marka iyadoo dhirbaxsho iyo fiir ay nagu wadaan, waxaan korka arkay taleefanka. Marka waxaan isdhahay
markaan waxaa aragtay fanax oo taliyihii ciidanka ahaa ugu yaraan maxaa lahaa maslaxada la heli doonaa oo jirdin dambeyntan idinka ekaan doonaa. Isagayaa noogu sii bilaabay. Marka qofka ugu horreeyay gacantu wuxuu ku watay alwaax oo masaabiir ay ku jiraan. Markaa arkay anaa ku ordo u dhah taliy anaa wariyaalaa nahay, markaasuu wuxuu dhahay aflagaado iyo haraanti iyo wuxuu nagu bilaabay alwaaxii ugu tuu duudkii iga dhuftay afgambiya u dhacay asa haraanti ugu bilaabay. Marka dhowr haraanti uu fiiraa iga dhuftay anaa dhulka jiifo maxamed oo waxaan islahaa marka ciidamada dowladda runtii waxaan islahaa waa arkay in badanaa magaalada ka shaqeynayay maxaa lahaa oo saxaafadda ku jiray wax tan iiga darnaa nolosheedii ma soo marin. Taliyihii aan islahaa isaga ka celin doona ciidamada haraanti nagu bilaabo meelaan isugu keenkeenay aniga iyo all right yar wariye ah Soomaali Cable ka tirsan iyo maxamed sidii ari camala meel inta nala soo geliyay ciidamada tan san niskayga kiidaameen oo nagu hareersameen fiir nagu bilaabeen iyo haraanti waxay doonaan nagu dhufteen. Markii saasna la yeelay waxaa la dhahay indhaha ka xira sida dad oo nabadiid ah ama dad oo dowladda kasoo horjeeda la dagaalamayo kale public dadkii oo geedaha dadka dhan ay daawanayaan oo qaarna xabad lagu kala eriyo indhaha naga la xir. Waxaana la fariisiyey markii hore meel geed ah oo cadbilo hoostiisa, markii dambena waxaana la hooska ka wada hooska nagala wada meel bacada nala seexiyey. Marka waxaa islahaa yacni ciidan dowladeed oo weliba ciidan si gaara u tababaran loogu talagalay in rabshada ay ka hortagaan nabadda ay ka shaqeeyaan ay ahaayeen ciidanka anaga sida nagu tacadiyey dhibaatooyinka noo geystay meel qof bila aada jirkeena meel ka fiyo mala madaxa bacaadka intaan dhulka xabadka noo yaalay madaxa nagala istaagaya micnaha. Yacni waxyaabaha hadaladooda waxaa ka maqlaa iyagoo dhahaayo howlgalka waa dhammaysane laba saacadood bar subaxnimo howlgalka baxan markaa baxnayaa dib howlgalka noogu soo celiseen meesha inay saxaafad imaato raalli ma keniin waxdaad raalli keen xitaa waxaan ku dhahay maa noo sheegtaan meesha ma rabna inaad duubtaan iska taga mandhaadan ba waa gacan noogu qaadaysaa. Waxaa dhacday arrinta la yaabka leh ee cuqdada ugu badan nagelisa waxay ahayd markii loo dhawaa muddo 4 saacadood ka badan markii ayna haysteen oo 2 saac ka badan xabadka dhulka uu noo yaalay fanax uu soo laabtay alaabteenu nasii qaar ka mid ah oo markii hore nagala qaatay. Marka kaamirada qabtay memoriga kaamirada isla markii karaadi because wixii aan ku rafaaday waxaan islaa wii qaateen kaamirada memoriga ku arkay. Yacni wixii caddaynaysaa taas inay si maana yacni aan noo dilin haddii ay islahaayeen iyosan dhallinyaradan wariyaasha wax duwanin ugu yaraan memoriga intanay qaataan ama titiri lahayn muuqaaladii meesha ka duwanay sidii wiiika kaamirada ugu jiraan. Taas waxay caddaynaysaa marka inay cadowga ugu badan ay u arkaan inay wariyaasha ay yihiin. Yacni sida ay noola dhaqmeen tacadigii ay noo geysteen maxaa laha wax la qiyaasi kara ma laha. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya haddiiba ay dowlad jirto mas-uuliyiinta dowladda waxaa ka codsanayaa oo aan ka codsanaynaa anoo dhallinyarada dhibka gaar afkooda ku hadla in dadka dhibkaas noo geysta cadaaladda la horkeen. Waxaa ugu horreeya taliyaha oo fanax oo hadda ciidamada armacad madaxda u ah ninkaas uu nagu tacadiyey isagaa si xun aniga shaqsiyan feeriho kaba buud asagoo wato feeri haraanti igala tunta micnaha 20 mar ka badan waa igu istaagay anoo xabadka dhulkii yaallo iyo anoo maxaa la dhahaa oo meel fadhiyo haraanti ugu bilaaw. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladda in qof kasta oo ciidankii maanta noogu tacadiyey dhibka noo geystay ee anagoo 7 saac maalinimo qoraxa xabadka dhulka noo dhigay waxaan ka codsanaynaa inaan cadaaladda la horkeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.